بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الكسر وادا وركة تلفزيون كعالمي إس بي سي وحلقنا وكلات كذا وتان إس بي سي تي في وركة إن دينا هنا نوحى أقوى وين مدحوين البروفيسور علي خليف قليرا يا وحى ودي بقول عطي مقالة اللاس عانود حلي هالكاس يسي وفدي قيساي قارين gudiga gurmadka abaaraha Puntland oo soo gabagabeeyay biyo dhaamin ay ka wadeen deegaano ka tirsan degmada isku shuban ee gobolka Bari. Deegaano hoostaga gobolka Sanaag oo roobab ay ka daeen ayaa xilligan waxaa lagu waramayaa in halkaas ay gaarayaan dadweyne reer guuraya oo halkaas u naqtagaya. magaalada Boosaaso oo lagu qabtay kulan looga hadlayay sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo suugaanta Soomaaliyeed wararka dibadda waxaad ku daawan doontaan daawadayaal 22 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalka Pakistan iyo waliba midowga Yurub oo sheegay in Britain ay ka shalayn doonto hadii ay ka baxdo midowga Yurub daawadayaal intaas waxay ahaayeen wararkaan idin hayno xilligan goor waxaan gudagali doonaa wararkaasi warar kale haduu Allah wado leeyno saamaxo saati qadaraadiga ganacsiga kulan waana wanaagsan daawadayaal haatana waxa ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran waxaan idin akhrinaya anigoo ah Yusuf Maxamuud Yusuf madaxweyne professor Cali Khalif Galeer ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood xilli halkaas isagii wafdigiisa ay gaareen waxa warbixintan noo soo diray wariyaheena naga soo warama Laascaanood Mukhtar Cabdi Jaamac wafti ballaran oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Dr. Cali Khalif Galeed way weelinayaan gudida wadahadalka maamulka Khaatumo iyo Soomaaliland kana soo kicitay waddanka Djibouti ayaa safar aan hore loo soo shaacin saaka kaga soo digay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood waxa garoonka ku soo dhaweeyay waftiga madaxweynaha maamulka gobolka Sool saraakiisha ciidanka militaryga Soomaaliland iyo sidoo kale qaar kamid ah odayaasha gobolka Sool gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheikh Umar aan gudoomiyaha gudida wadahadalka Khaatumo ayaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirki Djibouti iyadoo halkaas ay saxafadu su'aalo ku boobeen waxaanu ka nimid magaalada Djibouti oo shir wada hadal uga socday labada gudi wada hadalka Soomaaliland iyo maamulka Khaatumo waad ogtihiin oo 8 qodob ka soo baxay oo warbaahinta aan gelinay lagana wada warhaya insha Allah bismillaahi kariim fadhiyaal ka dambeeya iyo kuna ma ka dambeeya oo aanu yeelanayno aanu jecelahay inaanu ku guuleysano yaanu rajaynaynaa inay dhacdo iyada sidda qodobada soo saarteen intooda badan waxay u eegayeen kuwii aad sabab ku saarteen miya la oran karin wad ka wareegaysaan inaad gudubtaan qodobada masiiriga ha garan waayeen 12 qodob ee ka soo baxay shirkii Addis Ababa waxay saldhig u yihiin wada hadalladayada kuwa kasta oo la gaaro muddooyinkan dhow oo dhan waa inay saldhig u yihiin kuwii hore suuragal may noqon jirin maanta inaan ragga kan iyo airportkan ka soo degno may ahaan jirin wax macquul ah maantana waad aragtaa raggayaga israadsanayay baa beerka beerka isu saaraya marka wiil badan baa laga gaaray baan ka gudoomiye waxa jirta qodob badan oo ka soo baxay shirka waxa ka mid ah qodob ay dadku siyaabo kala duwan turjunteen waxa ka mid ah qodobka maamul dejinta adoo si qaras noo faafaynaya maamul dejinta ma maamulka Khaatumo ama maamulka Soomaaliya qodobka hadda lambarkiisi ma hubo laakiin qodobka maamul daadajinta waxaa la tagay maamulka Khaatumo deegaamada aan maamulka lahayn ree Khaatumo ee haatantada aan wax maamuli ka jirin in laga sameeyo maamul hoosaadyo golayaal deegaan iyo in booliis ah wax amniga iyo taasoo aanu aragnay inay saldhig u noqonayso tayeynta dadka
inay ismaamulaan oo ay bartaan iyo horumarinta deegaamada iyo nabadgelyo waarta si loo gudbiyo. Waxaanu diyaar u nahay ama isim ha noqoto ama aqoonyahan ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama haween ha noqoto cid kasta oo ummadda masiirkeeda wax laga weydiin karay aanu kala tashanno xilligeeda iyo waqtigeeda annaguna wax go'aan oo noo gaara oo jeebka noogu jiro oo aanu meel tegayna ma jiro. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne Cali Khaliif Galeyd ayaa soo dhaweyn kadib u soo gudbay magaalada Wulwul ee gobolka Cayn halkaas uu xoran u ahayd maamulka qaato muddooyinka u dambeysay. Muqtar Cabdi Jamaac, warbaahinta SBC, Laas Canab. Hay-adda dejinta barakacyaasha iyo qaxootiga ee maamulka Jubbaland ayaa ka dayeeraysay xaaladda barakacyaasha ee xilligan iyadoo abaaro baahsan ay dalka ka jiraan, gaar ahaan maamulka Jubbaland. waxaa warbixinta amuurtaasi ku aadan noo soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere. Xilli gudaha dalka Soomaaliya ay jiraan dad fara badan oo barakacyaala oo ay saameeyeen abaaraha kala duwan ee ku dhuftay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa kasoo laabanhaya dalka dariska la ee Soomaaliya oo halkaasi ku ahaa sanadihii u dambeeyey qaxooti, ayaa hay-adda dib u dejinta iyo barakacyaasha ee Jubbaland waxay sheegtay inay jiraan dad samaysanaya kaam sharci dara, sidaa daraaddeedna ay dadka barakacyaasha caadiga ee la aqoonsan yahay ay taasi ku noqonayso sicir barar iyo dhibaato hor leh. Haddaba komishinerka hay-adda dib u dejinta iyo qaxootiga ee Jubbaland, Maryan Awcali, ayaa sheegtay in arrinkaasi ay tahay mid dhibaato ku noqotay dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga SBC iyo shaqaalaheeda, aad baad u mahadsantihiin waqtiga degdega oo aad noogu timaadeen iyo danaha dadka oo aad u shaqeynaysaan waqti kastaba male. Waxaan baaq ugu jeedinayaa dadka reer Jubbaland meel kasta oo ay joogaan inay u gurmadaan shicibka ku nool Jubbada dhexe, dadkaasoo runtii dhibaato xun ay ku dhufatay saameynaysana kuna dhammaadayna intooday badnayd, xoolihiina ay horay u dhaafeen, haddana bini-aadanka naftiisii ay dhimanahayaan. Taas waxaan gobolkaas baaqana soo jeedinayno. Waxaan aad u adkaynayna arrinta ka taagan maanta Jubbada dhexe, taasoo meel xun maraysa. Sixir barar ku dhacay barakacyaashii, waxaan maqli jiray lacagtii sixir barar baa ku dhacay. Maanta waxaa la arkay oo aan u taagannahay in barakacyaashii sixir barar laga dhex abuuray, in dad ganacsata ah oo xoolo leh, in dad madax ah oo u shaqeynahaya maamul, in dad nolol fiican haysta ay nin kasta oo balood lahaa ama dhul lahaa ama dhul hadduu rabaa ku habsada ama isagu hal ahaadee inuu ku abuurahayo oo bushash ka dhisahayo. Micnaheeda taas waxay kuu sheegaysaa qofkaasu inuu isagu uusan ahayn inuu dad caawinayo, laakiin inuu shakhsiyadiisa u rabo inuu ka faa'iido dhiigga masaakiin qof muslina oo tukanahaya ayaa wuxuu dhisahayaa bush. Bushkaas habeenkii lama seexdo, subaxi waagu markuu baryada magaalada dadkii canjeelada ka soo cunay oo vilooyinka ka soo kacay ayaa bushkii imaanahaya oo degahaya. Waxay dhahahayaan barakacyaalana ayaa ilaahay ka baqa, ilaahay ka baqa, ilaahay ka baqa, madaxabaad tihiin, magacbaad wadataan, ummaddaanaad u shaqaynaysa, tuuganimada daaye, qaarkiin waa idin ogahay dahab baad qabtaan, qaarkiin waa idin ogahay fiilooyinaad ku jirtaan, kulli magacyada waxa bushashka samaynahayo madaxda waa haya. Shaqadanadu wax kalaba ma aha inaan ka shaqayno dadkana ilaalino. Ilaahay ka baqa. Waxaa dhici inaa ilaahay xoogga idinka qaado oo in ilaahay xoolaha idinka qaado oo inaad adinkana barakece noqotaan ayaa dhici doonta, wayna dhici sababtoo ah masaakiin baad wax ka raadisay. Waxaa mata maanta shirka halkan ka dhacay aan go'aan ku gaaray oo hay-adaha oo dhan aan ka saxiixnay in hay-ad aan imaan hay-adda qaxootiga oo aan barakaca annaga aana aqoonsigiisa aanan siinin oo aanan u aqoonsan inay barakaca yihiin
إيران وحبل لوقا بني تاني يا إنتي سوين سومالي دو عيون نقاطي إنتو ضبطن ضد بركة عيالا يا وحاجري بوشش يا كمام كردوان أو ضد قناع ستا يا ضد كردوان أو إنت بضن ربائن أي وحكاك هلان هيدها أي سمايستين تاسو كنتي إن ضد كوردان بقودهان بأي دنيان أريمها دنك قرقار كومان أي هيدوها أي كبحنا يان قبها بركة عياشا قودهان بضلك سوماليا محمد سهل عمر محمد قعمة ديري راضي هي تي في اس بي سي كسمايو kulan looga hadlay sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo suugaanta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso Xamse Cabdirashiid ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyay kulankan oo lagu qabtay hoolka rugta ganacsiga warshadaha Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa suugaanta Soomaaliyeed kadib cilmi baaris ay sameeyeen xarunta cilmi baarista ee Geeska Afrika kulankan waxaa ka soo qayb galay wax garad dhalinyaro culimaadiin iyo abwaana Soomaaliyeed kulanka intii socday ayaa waxaa la isku dhaafsaday fikrado kala duwan waxana sidoo kale looga dooday sidii kor loogu qaadi lahaa afka Soomaaliga Liban Ahmed oo gudoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta barnaamijka dhukasho ee Geeska Afrika ayaa sheegay in af Soomaaliga uu marayo heerki ugu hooseeyay af Soomaali waxaa leeyahay waa luqadaha dabar go'aya oo ku jira لغة بدن أو لحكم لا تدوكن أو لغة جرسيسن أو ليري كتر كسر أساس هذا ونبى لبكون يو كنتم كا ولغة هذا برجو دهنا لغة ده كذي نوري هي سوغان تدي نوشة هاي محلول خريجه أو نول ما دمان إن شاء الله وادع لا إن يسن أكاديمية دي دولة دي لغة دندرين يصير إن أي كم خنت ماشى لغة الصومالي هو لغة الصومال هذا صومال وين ودن أي كهذا شو وح لبعتن مليون ضد لبعتن مليون جاري يعني كهذا يان وقرا له وحلو قرا هذه جه أو حين هرف ليا في لغة داس كم ده فرد فولا يا شهدي أفتحنا ده دي هلا وريا شهدي أو قبيه سوغان تن يقان ان هيبو يهدبا ولح رغنا عسا عاود نفديا وحرجيني انا كبو دوتان qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee kulanka ka soo qayb galay ayaa talooyin lagu kobcinaya af Soomaaliga madasha ka soo jeediyay ee maasadu dhabeeled iyo badal la dhaataay dhacdo iyo dhismeeled iyo dheelitirayaal dhaxtaal iyo waxa lagu suntaa araran dheereen mahmahayo dhumuc iyo murta lagu dhameeyay waxana lagu dhaqaq joojiya luqada dheehale hada maanta dad gabaystaha tiri oo inta laga waayo u maleel maayo inay xikmad yeelanayso anigu fikir ahaan saan qabo oo suugaanti hadii laga waayay mahmahdi laga waayo oo waxaan aad tirisay mahmahdi laga waayo oo laga waayo een ereymaansedki laga waayo oo laga waayo sarbeebti laga waayo inta hadii laga waayo u maleel maayo in lagu sheegi karo maanso lagu sheegi karo chaabur baan maleeyna chaabur qafeed iyo shay bay noqonaysa saasana anigu fikrad ahaan qaba waxana aan anigu soo jeedin lahaa in inta wax urusaana ay afka iyo dhaqanka si wacan u barato si ay mid cusub u soo saaraan waayo bal hada si qiyaas inagoo wali hada aan si aad u la falgelin xaaladaha adduunka ka jira oo de wadamada horumaray ayna xaalkeeda wali hadana si jirno umad badan oo inaga naga mid ah miyi ku maqan tahay Soomaalida boqolkiiba lixdan iyo dhowr miyigay wali ku si maqan tahay baynu xaalada tan maranaaye hadii aynu markaa sida xilligan inagoo wali heerka joogna gabayno boqol sida uu gabayno boqol sano kadib markaynu soo wada xirano badankeen afkeenu seebu noqonayaa waa su'aal u baahan in la isweydiiyo suugaanta hadda waxa saameyn ku yeeshay teknoolojiyada waxa saameyn ku yeelatay waxbarashada waxa saameyn ku yeeshay goobaha caafimaadka waxa saameyn ku yeeshay dhammaan waxa dunida ka socda siyaasadda saameyn ku yeelatay waxa way qofkii siyaasiga waa loo gabyaa hadda meel caafimaad hadii la hayseenayo geeraar baa loo tiriyaa hadii la rabo qolo wax baranaysa in la dhiirigeliyo waxa weeye gabay iyo hees iyo geeraar baa loo tiriyaa hadii waxa way qolo lala dardaarmayo waxa weeye waa loo tiriyaa hadii waxa way afka Soomaaliga oo dhumay wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hadda sababa in la gabyo la geeraaro dad badan baa waxa weeye waxay walaac ka muujiyaan in afku dhumay isla markaana gabayaha ay leeyihiin warhayay iyo geeraara ay leeyihiin warhayay afka la joojiyo iyo waxa way dadku hadda daalaan bay aad u tiriyaan akhiiran waxaa banaanka idinka jira oo idan ka warhaynin hal milyan oo caruur u badan 800,000 oo caruur ah
oo af ingiriisi ku gabya kan haduu sheegay gabaxo kale iyo adduu waxaan anigaan akhrinayay mad madow allah ku yaqaan af ingiriisi ku gabya ciyaalka yararka markaas wacdan tiray hooyo ii dhiib hooyo way seexanaysaa buu kuleeyahay way hurdo ka wadaa hooyo way soo kacsanaysaa buu kuleeyahay way soo kacaysaa buu kuleeyahay waxa adse ku hadlay kuwa yararkaan dhalay maaratay yaa ciyaal ma haysataa buu kuleeyahay adiga dhiyahab siiba turjumaya moogta sheekh cabdirasaaq xuseen ciise ayaa dadka soomaaliyeed ku booriyay inay kor u qaadaan af soomaaliga adkayaana luqadda soomaaliga waxaa la rabaa in diinta loogu adeego waxaa la rabaa soomaalinimada in loogu adeego midnimada in la tuso hufnaanteeda in la tuso soomaaliga qalbigay ka dhiigoobeen gacantay ka dhiigoobeen waa baaba'een waad ogtihiin soomaa soomaalinimadii midnimada waxa lagu soo noqlayn karaa sugaanta dhabta oo saxiixa talabaad haddaan u nimaado gabdhaha suugaanyaanka inay bataan sida zuhuur oo kale aad baan ugu mahdinaya waa loo baahan yahay maxaa yeelay qoraa badan ay sameeyaan faa'iidaa ka imaanaysa gabadh asluub leh asturan diinteedii taqaanana dadka markay dhiirogeliso hadday codkeeda caadiga hadday ku hadasho cod jilicsan ayna ku hadlin oo wax diinta ka xaraama ayna ku hadlin wax dhibaato male hadday zuhuur caawa xoog waa foojo xoog leh ku hadlaysa waa caadi waxaan ka dareenay miya jira waxaan ka dareenay ma jiraan marka maxaa la rabaa gabar saas oo kale foojadeeda caadiga ku hadla lakin waxaa la diidaya cod ama niiqniiq leh ama waxyaalo kale iyo wax diinta dambi ku ah yaa la diidaya waxaa kaloo aad aan u diidaynaa luqadaha dhallinyarada ay ku hadlaan hindi soomaali isku jira intay aflaanta fiirsadaan boqolaal aadan aqoon bay ku hadlayaan sanadadan ugu dambeeyey waxaa dadka soomaaliyeed ay ku dhiiranayeen inay kor u qaadaan af soomaaliga waxayna dhallinyarada soomaaliyeed ay juhdi u galeen siday u qori lahaayeen bugaag lagu akhristo afka soomaaliga kuwaas oo qayb ka qaadanaya kobcinta iyo kor u qaadista afkeena hooyo ee soomaaliga xamse cabdirashiid warbaahinta s b c boosaaso magaalada buurtinle oo ka tirsan gobolka nuugaal ayaa markii ugu horreysay waxaa xafiis ka furatay shirkadda amal bank waxaa ka warramaya mawliid maxamed kooshin oo buurtinle nooga soo warrama shirkadda xawaaladda amal banki ayaa degmada buurtinle ku qabatay kulan ku saabsan caawinta ganacsatada yaryar iyadoona amahaysay lacag loogu kobcinayo ganacsatada yaryar ee degmada buurtinle ee gobolka nuugaal kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ganacsato nabadoonno haween iyo madaxda xafiiska shirkadda amal banki degmada buurtinle uwareentii waxaa furay munaasabaddan cawil cabdulaahi maxamed oo ah madaxa macaamiisha iyo maalgelinta amal banki degmada buurtinle iyo maamul ku-xigeenka amal maxamed cabdimaalik maxamuud labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo ajiibidda iyo soo aqbalaadda aad soo aqbasheen munaasabaddan inaad nagala soo qaybashaan munaasabaddan oo ajandaheedu yahay bankiga amal fariciisa degmada buurtinle maalgelinta fududeyd ee uu siinayey ganacsatada yaryar gaar ahaan dumarka waxaan kaloo ka mid ah adeegyada casriga aan soo kordhinay online bankiga oo aad faa'iido u leh oo xeer calami ah oo akoonka aad samayn kartid inaad dhaqaaqaaga statementigaaga aad ogaatid wixii aad dhigatay maalin walba ilaa maalinta afurata ilaa maalinta waxa laalay wixii akoonkaaga aad gelisay iyo wixii laga saaray kulli dhaqaaqa inaad kala socotid sidoo kale nabadan xuseen cabdiraxmaan oo ka mid a waxgaradka degmada buurtinle ayaa sheegay in ganacsatada yaryar looga baahan yahay in si ammaano leh u soo celiyaan amaahda shirkadda amal banki marka qardu xasan waxaan u garanay waa amaah salima oo aan lahayn macaash laakiin muddo leh marka waxaan u dardaarmayaa dadka qaatay inay ka faa'iidaystaan marka waxaa yidhi amal waa agteena nugula abaal weyne asad badan waxay ku bixisay abaaraha maantan amaah bay waddaa waanu aragnaaye akoomada inay noo fudhaana waa la mahadiisay geesta kale maamul saciid oo ka mid a dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa u mahad celisay shirkadda amal banki shirkadda sharafta leh awalan intii ka soo shaqaysay iyo intii soo qamaqaabisay iyo intii bixisay iyo intii lahayd horta ilaahay dembigoodii kii waaridkooda dhaaf cadowgoodana allaha qabto wadaadadii allaha dembi dhaafee eh carruuraha dhalay oo taraha ka dhacay horta kiilkoodii bay noo galeen haddaannahay hooyooyin dhinaca kale muxuyiddiin maxamed xaashi dhagaweyne oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada buurtinle kana mid ah guddiga abaaraha degmada buurtinle ayaa amal banki ku ammaanay taageeridda shacabka degmada buurtinle waxaan leenahay ganacsatadu ay ka faa'iidaysteen fursadan ay siisay shirkadii amal shirkadii amalna sida caadiyanka markasta fursadahan oo kale waa bixisaa ganacsiga qofka fikradiisa markuu keeno sidiisa waxaa ganacsada qof isku kalsoon oo raba naftiisu inay ka kaaftoonto nafo kale run ahaantii waa shirkadda keliya baan odhan karaa oo degmada buurtinle sida dhabta uga howlgasha oo dadkeeda u damqata ugu dambeyn maamulaha shirkadda amal banki degmada buurtinle ee gobolka nuugaal saciid cumar xuseen ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabaddan xafladan aynu maanta isugu nimid waxay qayb ka tahay xaflad
in shirkadda amal ay ka waday meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah meelahaas oo gaaray ilaa 20 magaalo. Xafladaas waxay ku saabsanayd lacagaha la yaqaan qardan xasanka. Barnaamijka waxaa loogu danaya dadka daayirta oo maaragtay ganacsiga yar ku jira, si maaragtay dumarka oo kale iyadoo la ogaado maaragtay dumarku inay dhaqaalaha reerka iyo maaragtay adduunyada macnaha ay ka yihiin lafdhabar ay ka yihiin. Arrintaa marka waxa weeye waa in soo siyaaday. Marka xafladaan saas ayay ku saabsanayd. Waxaan leenahay dadkaas lacagaha qaatay marka hore lacagahaas waxa weeye waa lacaga amaana, waa lacaga ay iska kaashadeen bankiga amal iyo central bank iyo bankiga dhexe Soomaaliya. Lacagtaa waxa weeye meelo badan ayay ka baxday. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa lacagaha sida ugu sharafta badan oo ugu ammaansan oo ugu hufan in lacagtaa lagu soo celiyo, maxaa yeelay waa diin, waa diimad korkooda saaran. Qofkii ballantaa kasoo baxa oo arrintaas sameeya oo maaragtay sidaas bankigu wax u baxshay iyo maaragtay ballantii loo qabtay iyo bishii lacagta loogu talagalay inay soo xirato soo wada xirato, bankigu wuxuu u ballan qaadayaa in arrinta ay socon doonto way soo noqon doontaa. Qofkaas oo lacagtaas ka soo celiyay insha allahu tacaala haddaan oo bankiga macaamiil la yeeshay oo bankiga akoon ka furtay oo bankiga ku taxmay wuxuu yeelan doonaa insha allahu tacaala tixgelin gaar ah. Haddii aad adduunyada ihtimaam u hayso ayaa dheer ka leedahay uskun lagama maarmiya inuu keed abuurmee bankigaaga amal waa adeegii ammaanama dadku ay ammaaneen usradana reer hebel maxaa dhahna usrada reer hebel maxaa dhahna ma waxaa lala macaamila maya waxaan leenahay akoon baad ka furataa mise. Shirkadda Amal ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha sida weyn oo uga qayb qaato dadkooda dhibaateysan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC Burtinle. Iyadoo deegaano hoostaga gobolka Sanaag ay roobab ka da'een, ayaa xilligan halkaas waxaa gaaraya dadweyne reer guuraaya kuwaas oo abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa warbixinta nooga diyaariyay wariyaheenna Maxamed Axmed Cagta Xaaji oo nooga soo warrama halkaasi. Guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa wuxuu ku wargelin xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Ceelbuhu ee deegaanka hoos yimaadaan, halkaas oo toddobaadkii uu ka dhacay roob yar, waxaana roobkaasi ku soo hayaamay kumanaan ka mid ah bulshada reer guuraaga ah kuwaas oo isaga kor yimid deegaano fara badan. Haddaba dadka deegaanadaasi soo gaaray ma jirin wax gargaar ah loo soo gaaray. Guddiga abaaraha ayaa waxay haddaba booqdeen deegaanada ay dadkaasi soo gaaray oo ku wargelinaya xaaladda deegaanadaasi ka jirta. waxaan joognaa magaalada Ceelbuh oo aan ilaa shalay joognay. Ceelbuh toddobaadkii hadda la soo dhaafay roobabkii ka da'ay waddanka meelo ka mid ah ayaa ka da'ay hogol yaroo aada u fiican. Hogoshaasi waxay keentay in laysu soo guuro oo khaasatan dadkii ka soo guuray ee joogay bariga ay soo guuraan, weliba kuwii u dhashay gobolka Sanaag hadday ahaan lahayd Ceergaabo, haddii ahaan lahayd Ceelaf Weyn, haddii ahaan lahayd Gar Adag iyo kuwo ka shisheeyaba ay halka isugu soo guureen. Shalay oo aanu soo galnay magaalada joognay qiyaas ahaan ilaa 20 gaari ayaa dad keenay iyo xoolo siday ugu yaraan. Dadkii magaalada joogay markii noo warrameyna waxay yidhaahdeen siday shalay iyo dorraad iyo ahayd aad bay uga yartahay maanta oo 20 ku aad buu u yaraa. waxaa runtii u baahan waxyaabaha u baahan in lagu cibro qaato ka mid ah haradan hadda aan taagannahay ee qallalan, shalay way buuxday markaanu imanaynay oo biyo fara badan oo ilaa 100 booyadood iyo wax ka badan ah ayaa ku jiray, ama 150 booyadood wax ka badan ayaa ku jiray. Xalay maqribkiina sida hadda ay tahay bay noqotay dhul fara badan oo maxaan ku raaday fiqifuliye iyo kulaal iyo meelo fara badan oo gobolka ka mid ah ayaa biyaha looga qaaday. Marka haraad ka jiraana waxaa idin caddayn karaa haradaasoo shalay aanu u nimi iyadoo buuxda oo intaanu magaalada joognay Faaruq Garowde oo maxaan engegtay iyo maxaan ku raaday soo guuridaasoo fara badan. Xaaladda dadka ku sugan yahay waa xaalad idinka laftiinu aad ka warqabtaan oo aad arkaysaan oo dhibaato leh. Annaga waxaana dhigay haddan xoori waxay jiraan caruurtii qaar nagay nuugil, qaarna gaadhi baan la soo daraafsaday oo waan la imid. Qaarkii hadda warwar aada u kulul bay igu hayaan. Maxaan ku idhaahdaa
حالتهم إلى هاي بحاله حتى بريغر هير كبر باتر وحتر حوله يبر حتر محمد أحلاي أفر تاقويس كبر باتر حصورة هاي سلاف ترى يا عمر عشان لا أنت عنو شن تبنو تنوري جي من خير حان أرجع يجا فكما ما شاء الله مصد يا خير حي يجا سامو خاصان حشري خصو على نسكو حريم نمو كلا وحقصو هيا ممريت تكتهين هذا نوو كسونا مدنو كيمين أغير وعاد ركتاب دي هذا كلاب كل مين لا هي وحقصو بياني لا هي وباهي محمد أحمد سعيد عكتها تشيس بي سي برن gudiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle ayaa waxa lagu soo warramayaa in ay gaarsiyeen dad ku dhawaad 100 qoys oo xoolahoodii ay ku baabeen abaaraha ka jira dalka. Waxa ka warramaya wariyaheena Mawlid Maxamed Kooshin oo warbixinta warkan Burtinle ka soo diray mar kale. Iyadoo abaaradaasi ay ka jiraan gudaha Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Burtinle ayaa gudiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle oo kaashanaya shirkadda Amal Bangi oo ay wakiilatay Cabdi Xasan Geesood ayaa maanta in ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadkii ku xoolagayay abaaraha gaarsiiyay deeq raashin ah. Weerantii waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle Sheikh Cabdi Kaafi Maxamed Dirir. Deegaanka aan ku sugnahay oo haagoog maantay ilaa 100 qoys baan ku nimid 100 ka mid ah ayaanu waxaanu siinay neecnee raashin ah kontan in ka badan way qatan tahay in badan oo hareeraheeda waa qatan tahay waxa ay sugayaan ama ay eegayaan waa dadka islaamka ee ilaahay wax siiyay marka waxaanu leenahay walaalayaal waxayna wax kala baxa waa fursad qaaliya oo qofka waxaysa u qaaliya oo laga yaabo dhinaca kale xaafi cabdirasaaq axmed xogaahi hore degmada Burtinle ayaa ku dhaliilay gudiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland wax ka qabad la'aanta dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaanu baaq u direynaa dowladda Puntland oo leenahay dadkan reer ee xoolihii dhaafeen ee qaar dabeer ku soo yihiin oo wax reer Puntland iska aruriyeen ama dad muxsiniina oo dadka dibadda jira maaha hadda ilaa hadda wax dowladda ka yimid aan nahayn waxaan leenahay dowladda Puntland waxaa la soo gaaray waan kala baaq u direynaa culimada ee gurmadka culimada Puntland ayagana haba yaraatay wax deeq ah aysan keenin degmada Burtinle ee dhinaca raashinka ah dadka biyana ma haystaan raashinna ma haystaan waxa lana walaalayaal dadkan wax loo keeno oo dadkan ha loo naxo kaamkaana dad badan baa habna kusoo haba imaanaya oo kusoo tarmaya anaguna inta haba dadka muxsiniinta noo soo dhiibeen wixii aan muxsiniinta reer Puntland ka aruurnay baa haba gaarsiinayna dowladda Puntland iyo gudiga gurmadka culimada waxaan leenahay dadkan waxa lala soo gaaro waxay xuquuq u leeyeen Allah keenay qasab sidoo kale Muxuudiin Maxamed Xaashi dhaweeyne oo ka mid ah gudiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle ayaa baaq u diray gudiga abaaraha dowladda federaalka iyo gudiga abaaraha heer Puntland naga maqlay codkayaga in ay jiraan dad badan oo kumanaan qoys ah oo xoolihii ay dhaafeen oo Burtinle iyo kontan iyo lixda deegaan oo hoos yimaada ku dabaalaysan kuwaas oo u baahan gargaar caawimo biyaha wuxuun biyaha bay helaan haba yaraadeen laakiin ilaa iyo hadda cuntada soo gaartay aad bay u yartahay sidaa daraadeed waxaanu gudiga gargaarka oo tabaalaha ka qayb qaata oo Puntland iyo kuwa federaalkaba ugu baaqaynaa in dadkaasi ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo oo cunto ay u baahan yihiin aad bay cuntada ugu yartahay baad mahadsantahay baan idin dhowrayna aad mahadsantahay baan idin ku faraxsan waxaad oo qaadanay ugu dhammaantii cabdishakuul xurse qureex oo ah maamulaha shirkadda amal bangi ee gobolka mudug ayaa u mahadceliyey cabdir xasan geesood wuxuuna baaq u diray in laga qayb qaato dadka abaaruhu ay saameeyeen deeq raashin ah oo ay keentay gabar walaasheena muslimada hooyo cabdir xasan geesood iyo labadeeda gabdhood Warda iyo Ladan ay u fidiyeen dad walaalahooda oo ku dunida kugu soo dhaaftay deegaanka Hagoog waxay ugu talagaleen gabdhahaasi waxay ka xanuunsadeen dhibaatada ka jirtay deegaanka dunyada dadka ay dhaaftay baahida tacdarada halka ka jirtay halka ay ugu dooqeen qoysas 100 qoys dhan deeq raashin ah runtii wax ku filan ma aha laakiin haddii qof dadaalay waa garan kartaan sida uu yahay iyo waxa qoyn anaguna waxaanu fududeynaynay oo gaarsiinaynaa dadkii fududeeyayaal baan ahayn dadkii fulinaya hawsha ayaanu ahayn oo la fulinaya insha allahu waxaanu halkan nagala qayb qaadanay arrinta iyaguna wax ku biiriyay raashinka iyaguna wax ku daray gudiga abaaraha degmada Burtinle
أو هذا النعي كان فدي تاجي يا حافظ عبد الرساق أحمد حافظ عبد الرساق أحمد دمان وحنا لنا هيدات كا أنتي بحسي أنت كقيب قاتة بخير الله سيو مولين محمد كوشين ورباه أنت SBC بورتلا gudiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyo dhaamin ay ka wadeen degmada isku shuban soo gabagabeeyay warbixintan waxaa boosaaso dib ugu soo laabtay oo nooga diyaariyay wariyaha Ahmed Nuune gudiga abaaraha ee Puntland dhawaanadanba ka wada biyo dhaamin deegaanka hoostaga degmada isku shuban ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen muddo 8 bari ah ay biyo dhaamin ay ka wadeen deegaanada degmada isku shuban waxana deegaanadaasi ku nool dadka ka soo hayaamayd gobolada fogfog ee Soomaaliya biyadaamintan ayaa waxa ahayd mid ay u baahayeen dadkaasi isla markaasna xilligani ay xilli kale leedeysan xooluhu u arori kariin ceelasha dhaadheer Sheikh Ismaan Maxamed oo hormud u ahaa gudiga gurmadka abaaraha ee gaaray degmada isku shuban deegaanada hoostaga ayaa waxa uu mar walba uu la kulmayay odayaasha deegaanada uu tago isla markaasna waxa uu kala hadlay baahida ka jirta halkaasii iyaduna ay odayaashu uga warbixinayeen meesha ay joogan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin sagadi deegaanka laga fuliyay imida baaqigaaba waxaan la ku wareejiyay lacag dhan 4500 dollar baan aniga la ku wareejiyay Saciid Maxamed Ahaan xiriir aniga ka socda 500 oo 500 oo dhiganta oo ay leedahay BK deegaanka dadka u soo guuray insha Allah waa ka hayaa sheekhu sidii uu hore u sheegay 2000 oo dollar oo loogu talagalay biyo lagu dhaansho run ahaantii waan hayaa lacagta dhan $1,000 oo loogu dhaaminay dadka biyo odayaashuna ay imadeen anigu ah gudoomiyaha damra dadka waxa weeye oo man ee deegaanka mareer ku xeeran baa loogu dhaaminay oo iskale waxa weeye xaqaas waan ka hayaa oo mujtamaas oo mujtamaas leeyahay anigu ah Maxamed Jaamac Faarax ay bismillaahir rahmaan rahiim halkan aad aanu joogno waa magaalada waxa weeye biyo guduud waana deegaan aad u ballaaran waqtiga aan joognana waa dareemaysaa in waxaan aad iyo aad waxaan rumaynayaa intaan ugu tala galay oo ah 15 booydood oo $1,500 ah ayaan rawaa Saciid oo Nabadoon Saciid aan ku wareejiyo Nabadoon Saciid Ciise ayaan ku wareejinayaa Nabadoon lacagtaas iga gudun mud khayr Allah siiyo gudiga abaaraha gurmadka noo yimi waxaan nagu wareejiyay $1,500 15 booydood deegaanka shareer xor oo waxa weeye kamida degmada isku shuban aan isleeyo waa meelahi ugu sheeyay oo xagga bayla xiga ee saacadda darkaysana ayaan hadda marayna waan soo gaarnay waxaanu markaa iyada waxa weeye oon badan laga sheegay inkastoo waxa weeye hadii aanan kafeyn karin ilaahayna buuxin karo subhanahu wa ta'ala waxaan rabaa markaa waxa weeye inaan halkan ku wareejino shambooyadood waxaan ku wareejiyay waxaan ka haynaa gudiga gurmadka abaaraha Sheikh Faad madaxda u yahay $1,500 waxaan ugu soo wareejiyay ninka la yiraahdo Sheikh Ismaan Maxamuud Ismaan waxaan ka gudoonay 15 booydood Ismaan Maxamuud waxaan ka hayaa 2800 oo ay ku sheegeen 28 booydood gabagabadii 7 maalin oo biyo dhaamin ah oo ka waday gudiga gurmadka abaaraha Puntland deegaanada ka tirsan degmada isku shuban ayaa waxa uu gudoomiyintii ku soo afxiray deegaanka Garanobir isla markaasina waxa halkaas kaga warbixiyay biyo dhaamintani iyo sida ay u soo gabagabowday Sheikh Ismaan Maxamuud oo isagoo hormud u ahaa gudiga biyo dhaaminta ee gaaray degmada isku shuban hadda waxaan joognaa deegaanka Garanobir oo noogu dambeeya deegaankii aan ku tala galay inaan ka shaqeyno deegaanka isku shuban degmada inta hoos timaada inta hadda aanu shaqeynaynay oo shaqada aan wadnay oo hadda waqti casara maraysa waxay gaaraysaa waxa weeye ilaa 9 ku dhawaad ayay maraysaa muddadan waxa weeye ku tala galay wax badan baaba dhaafay laakiin midanka Ilaahay waxaan rumaynaa insha Allah inaan halkan ku soo xatino waan ku soo gabagabeyno waxaana deegaankan waxa weeye dadkii deerow deegaana iyo dadkii soo guurayba culimadu horey u sii mareen oo waxa weeye halkan bay marbay mareen oo ay waxa weeye biyo qaybin ka sameeyeen annana markii labaad baan hadda marayna dadkan biyo dhaaminta loo sameeyay ayaa xilligan waxa uu baahanyeen gargaar degdeg ah isla markaasna waxa uu horeeyay xaaladda caafimaad iyo waliba biyo dhaaminta Ahmed Maxamed Ahmed warbaahinta SBC Boosaaso
مؤسسة المنهاج دعوة اي وليبا قدقة قرمت كاباراها بطلان ايا ديخ راشين اي بيا قارسيي كدواد كون قويس او رير قراء احكواس او كسوغن ديگان هوستاقا قبل كاركار اي وليبا نوغال وحاور بحين تاني نوفا فاهين ايا داود محمد حسن مؤسسة المنهاج يا جودي يا جرمت كبارها بنتلان أيها قيسس كان يبارت وسدا وينوسا ميسجر تدق وسجوجر ترشين كان عدي سكل الدوان يولي ببيو دكان هذا لقى قيبي رشين كان يايا واحد كم إذا دكان كأوس جرا وكتر صندق مذا دنجرا يا قبل كنوجال يدكان كلودو بوينا كتر صندق مذا بندر بيلا يا قبل ككركار دغدني أكتي من مؤسسة السلسبيل أفرج ذي دلك فرانسيس كيا واحد فلنت ذلها مؤسسة المنهاج يا جودي يا جرمت كبارها بنتلان وحنا دغدني لجارسي دكي أوسها يامي dadkii u soo hayaamay gobolladani oo xilligan ku sugan xaalad adag oo u baahan gurmad degdeg ah sheekh maxamed abdullah abdullo madaxa muasada almanhaj ee daacwada iyo barbaarinta ayaa sheegay in deeqdan isla xilligan laga qaybinayo deegaanka kale oo ka tirsan puntland taana ay tahay mid alle loogu mahadceliyo sheekha ayaa sidoo kale xusay in almanhaj ay dadaal dheer ugu jirto sidii loo samato bixin laha dadka ay abaaruhu saameeyeen ala sidina maxamed iyo alaali oo saaxiib ajmaaciin gaabta ay bishu tahay sadarkii bisha saddexaad waxaan joognaa magaalada Dhudhub iyadoo aanu hadda ka nimi magaalada Uusgure oo aanu ku soo qaybinay 300 oo qoys oo raashin ah haddana halkan waxaan ku qaybin doonaa 400 oo qoys mas'uulta manhaj ee daacwada iyo tarbiyada corona hanti hawlaha abaaraha ee Puntland waxay ka waday dadaal aad u xoogan laf dhabarna u ahaa gudiga abaaraha saacad walba iyo meel walba ay marayaan iyo gobol walba ay tagayaan raashimada ayaa taanada sidaas ah u waday islamaantana waxaanu ka qaybinaynay magaalada Buur Saalax ka hor waxaanu ka qaybinaynay magaalada Galkacyo maantana fursad waxay noqotay inaan ka qaybino Uusgure iyo Dhudhub taasoo runaanti raashinkaas ay ku deeqeen salsabiil oo ah shi jeejniya ama Francis Jouka dadkan ka faa'iideysanaya oo hadda Dhudhub joogay waa dadkii soo guuray oo run ahaantii ka soo guuray dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan waa dad aad iyo aad ugu baahnaa bay ahaayeen waqtigeeda ay ku soo aadeen iyo meesha ay ku soo aadeenna waxay ahayd waqti aad munaasib u ah run ahaantii waxaan aad ugu mahadcelinayaa muasasada Salsabiil iyo Tarmiya oo labadooduba ka yimid magaalada Muqdisho hadda Salsabiil oo iyadana ka timid Faransiiska walaal jeejiniyaan ah run ahaantii aad iyo aad ugu dabqaday Soomaaliya labada xaasatayna waxaan ka saari karaa Allah subxaanahu wa ta'aala isaga ayaa wax walba awooda waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna ka saaro subxaanahu wa ta'aala dhammaan waxaanu mahadcelinaynaa walaalihii iyo dadkii ka qayb qaatay mar walba u gargaarka dadka tabaaleysan ee abaaruhu ay saameeyeen waxaana ugu baaqaynaa inay sidaa ku sii wadaan si aynu ilaahay subxaanahu wa ta'aala u raali gelinno dadkeennana aan wax ugu qabanno meel walba aan joognana aan isku tiirsanaano aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan dawman wa abadanna mas'uulta manhaj waxay taliica u tahay ama ay hormuud u tahay gargaarka ummadda soomaaliyeed iyo toosinta bulshada ummadda soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Karkar oo goobjoog ahaa goobta Dhudhub oo raashinkan loogu qaybinayay reer guuraa fara badan iyo gudoomiyaha degmada Dangoryo oo isna goobjoog ahaa deegaanka Uusgure ayaa labadaba ka mahadceliyay deeqdan la soo gaarsiiyay reer miyiga abaaro sameeyeen waxaa la gaarsiiyay 800 oo qoys oo dadka deegaanka Dhudhub baadiyaha ku dhaqan ah dadkaas oo badan dadkii soo baadi guuray iyo dadkii deegaanka 800 oo qoys oo la gaarsiiyay 400 baa lagu talagalay laakiin hadaanu aragnay baahida meesha ka jirta laba qoys baan saaray 800 oo qoys baa raashin la gaarsiiyay iyo 20 booyada biya deeqda raashinka waxaan soo gaarsiiyay jamciyadda Salsabiil oo jeejiniyana degan fadhigooduna yahay dalka Faransiiska iyo hay'adda manhaj oo hawsha tanfulinaysa iyo guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo arrintan soo gaarsiiyay awalna qeyla dhaanta aan gaarsiinay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyagana waxaan leenahay intii la baxday biyahaas iyo raashinkaas ilaahay xasanaadka aakhira oo laba laabo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo iyaga intii ka soo shaqaysay arrinta tan oo ay ugu horeyso qoladii bixisay fanka kan hay'adda stationka Salsabiil ciddii ka qayb qaadatay inay halka soo gaadho haddeenta guddiga abaaraha ee culimada iyo maasista manhaj oo fududeynaysay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku biiriyo shaqadaas aad maalinta yowl qiyaamaha la taagan yahayna idin fududeeyo jidka
ugu dambeyntii gudoomiyaha gurmadka abaaraha Puntland Sheikh Fahad Maxamuud Haaji Nuur ayaa umada inta la waxsii ugu baaqay inay walaalahooda u soo gurmadaan oo ay u staagaan ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha. Halkan waa deegaanka Dhudhub, bishu maanta waa 3kii bishii 3aad 2017, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa jamciyadda ama muassasada Salsabiil ee fadhigeeda iyo Faransiiska oo ay hoggaaminayaan walaalo muslimiina oo u dhashay waddanka Chechnya ama Shishan qofba si u yaqaano. Runtii waxay keeneen deeq, maantay waxaan soo marnay usgure oo aan ku soo qaybinay raashin iyo biyo. Halkan maanta waa Dhudhub oo arkaysaan dadkii wax loo qaybinaya raashin iyo biyo. Dhudhub waxay ka mid tahay meelaha laysugu soo guuray, dadka waxba waa la gaarsiin laayay. Waa maqlaysaan guddoomiyaha inuu yiri 400 oo qoys baa markii hore lagu talagalsanaa, markii dadka ay bateen baan laba isu saarnay si wax loo wadaago oo 800 laga dhigay. Marka runtii baahidu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa la rabaa haddii walaalihii Chechnya hadday soo gurmadeen, waxaa u malaynaysaan dadka kale? Waxaan rabaa dadku inay fadhiga ka kacaan. Intaba waxaa ka sii muhiimsan inaynu Ilaahay raxmad waasaca weydiisano, isagaa nagu filan, aadana waxba ma qaban karo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale mu'asada Al-Minhaaj gudiga gurmadka abaaraha Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo waliba mu'asada Salsabiil ayaa aroornimadii Jimcaha magaalada Qardho gudaheeda waxa ay ka qaybiyeen in ka badan 100 neef oo ari ah ay qaleen, kuwaasoo lagu talagalay in maalintaasi Jimcaha hilib ay ka dhigtaan barakacyaal fara badan oo ku dhaqan gudaha magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC magaalada Qardho. Imikana gudahaan waa naga intaas warkii aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Aniga Yuusuf Maxamuud ayaa idin waramaya warkan warka xigeenta ku kulmi doona daawadayaal. Waxaa idin kaga tageynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.